dowladda shiinaha ayaa soo saartay go-aan ah in wax dhismayaal ah oo ay dowladdu leedahay la dhisi doonin ama la dayactiri doonin shanta sane ee soo socota. Go-aanka toddobaadkan ka soo baxay dowladda shiinaha ayaa salka ku haya kadib markii sanadihii lasoo dhaafay si xawli ah ay u socdeen dhismayaal waaweyn oo dhaqaalo badan ku baxay oo ah kuwa dowladda, kuwaasi oo qaarkood laga dhisay degmooyin yaryar halka dhismayaasha qaarkoodna dhexdooda laga dhigay dahab. Go-aankan ayaa soo baxay kadib markii shacabka jayna bilaabeen inay internetka iyo warbaahinta ku shaaciyaan sawirada xarumaha dowladda ee shiinaha ee dhismayaasha cajiibka leh laga dhisay xilli dalka shiinaha ay soo saameynayso hoos u dhac ku yimid wax soo saarka iyo dhaqaalaha guud. arrintan ayaa waxaa si weyn bilihii lasoo dhaafay uga cabanayay shacabka dalka shiinaha oo sheegay inay dowladdu ku talax tagtay dhismayaashan baaxadda leh ee laga dhisayo gobollada, halka mas-uuliyiinta degmooyinka iyo gobollada shiinaha lagu eedeeyey inay dhaqaalihii dalka ku lumiyeen dhismayaal badan oo qurux badan oo aan waxna usoo kordhin dhaqaalaha dalka. madaxweynaha shiinaha Xi Jinping ayaa wada olole cusub oo uu kula dagaalamayo musuqmaasuq ka dhex jira dowladda, wuxuuna hore u soo saaray go-aanno xadidaya adeega xarumaha dowladda iyo madaxda xukuumadda. Hashim Sheekh Cumar Good, Somali Sat TV.